dadkan aad u jeedaan dhamaantood waa dhalinyarada xaafada odayaasha iyo dumarkaba ragga inta badan waxay ka soo baxeen salaada qudbada waa maanta xilliyadii muqdisho marka salaada jimcaha laga baxo halkan waa degmada hilwa dadkan oo dhan waxay ka xun yihiin way ka murugaysan yihiin wiil yar oo markaa la dhalay ayaa halkan la soo dhigay way fiicnaan lahayd haddii xalay ahaan lahayd ama maanta ahaan lahayd waa u badbaadi lahaa laakiin bahalana way cuneen ciijimaa lagu dilay isagoo dhan jirkiisa qaybaha sare waa uu isbedelay alcamuum waa uu dhintay wiilkaa yar ee aan waxba galabsanin dadka deegaanka muuqaalkan ii soo diray iyagoo markaa ujeedadu ay tahay inaan dadka ka wacyigelinno ilmo la dhalay oo la dilay iyo ilmo la dhalay oo la tuuray oo ku soo badanaya magaalada muqdisho marka laamaha ammaanka sheekooyinka nuucan aan la wadaagno inta badan waxay dusha ka saaraan goobaha daraagiska lagu iibiyo iyo goobaha dadka isticmaala iyo goobaha lagu isticmaalaba waxaa rabaa marka fariintan inay noqoto mid wacyigelin ah adiga ayay kaa bilaabanaysaa wacyigelinta inaad igala qayb qaadatid tani waa wax u baahan in culummadu ay ka hadasho horta muuqaalka qabo haddii aad sheergelaysid waxba kaama dhibi doono waxaan la dagaalami doonaa waxyaabahan foosha xun dadka sameynaya ee ku nool soomaaliya gaar ahaan muqdisho in culummada ay ka hadasho oo ay ka wacyigeliso waalidiintana gabdhahooda ay ka warhayaan muuqaalka qabo marka la wadaag saaxiibadaada kale hilwa ii daqiiqadii lasoo dhaafay muuqaalka iiga imaaday ilmo yar oo nafta la muutiyey maalin ka hor sheeko noocaas oo kale ayaa halkan ku baahiyey taas oo ahayd wiil yar gabar yar oo la dhalay dabadeedna waddada lagu soo tuuray alcamuum gabadhaas waxay heshay dad wanaagsan oo kafaalaqaadkeeda iyo nolosheeda ay saldhiga ay ku wareejiyeen oo fiican laakiin wiilkan yar isagu nasiib uma yeelanin isagoo nool in loo yimaado si loo badbaadsado ehel ama dad korsadane uu u helo miis weydiisee marka waa maxay sababta magaalada muqdisho ay ugu soo badanayaan gabdhaha inta ilmaha dhalaan dabadeedna iska tuuraaya qaarna nafta muujinaya kuwana sabab u noqonaya geerida ilmaha ay dhaleen hadda canugan in ceeji ay ku dishay inay bahallo cuneen waxaasoo dhanaa ka muuqanaya laakiin dad wanaagsana hadda helay canugii waa la aasay inkastoo saldhigga la wargeliyey haddii gabdhaha xaafadda lais ogaadiyaa uur lahaa waayahan dambana cid ogaan karta malah laga yaabo xitaa degmada uu yaalo degmo aan ahayn in lagu soo dhalo dabadeed la keenay maadaama habeen madow halkan la dhigay sida aan ka soo xiganaya dadka muuqaalka ila wadaagay ee maanta halkan goobjoog ahaa muuqaalada noocan oo kale marka waa waxa mudan in dadka lala wadaago dadka caruurta u hadlo si lamida booliiska si lamida dadka goobaha caruurta lagu xanaaneeyo waa in la helaa hooyooyinka noocan markay geystaan dad u diyaarsan ilmahaas si ay u badbaadiyaan noloshoodii iyo nafsadoodana ay sabab u noqdaan inay sii noolaadaan nolol fiican ay ku noolaadaan waana mid ka mid a muuqaalada toddobaadkan aan baahiyay kii iigu naxdinta badnaa inaan arko ilmo yar oo aan waxba galabsanin oo dhashay si xunna u dhintay weliba muuqaalka qabo la wadaag saaxiibadaada kale bacriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta marwa fertility center muqdisho taleex wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo